ما أنتنا وحنا فيرين إن أشياء ذا كلا دون ودمضة سوا صارين وعلاب أنو آدم نقانه سببتو أشي والب اختراعي سي كوباد أم هندسيه سي ودن أيالها أينو فيرينو وحنا كبلاو إن AK-47 وقري أنو آدم نقانه وأنو إسكولين ينبضن سومالي دا انتر دي منتب بضن كالقري غانا قبا روشكا أيا سوا صاري لانبدا مرايكن باسمي ثوماس إديسون نكاليرا هذا magnetic compass ka ama jiheeyaha magnet ku shaqeynaya shiina isbaasimeeyay baabuurka ugu horeeyay abid jarmal baasimeeyay waa benz carl benz computerka ugu horeeyayna ingiriis baasimeeyay baaskiilka ugu horeeyayna wadanka faransiiska laga soo saaray numberka ever la dhaho qof hindiya baa baasimeeyay wadanka hindiya ka soo jeeda kaamirada ugu horeeysana maraykan baa ikhtiraacay wadanka malaysia wuxuu ikhtiraacay flashta usb ga afka usb ga ah leh waxa sameeyay ماليزيا لابتوم كوغو رينا و جابان بطريقة بابور تا واحد سميه مركو غو ريشي تالياني باكستان نا واحد سميه سي فيروس كي اوغو ريي ابد او كمبيوتر هذا قلا لا وقف باكستانينا سميه مركا اختراعيه دان قار كود ودامونا كنتربيوشن في عانو نروش بريانك وحكو سوكر ريني سوين اكونا واحد ديبات كيني مركا فيروس كانو كادو حيلا ديبات كيني يقوري AK-47 كايو لان نروش بريانك اني وحكا ديمان ما نحكو سو داري ميان لكن لو ضوا شري خير بوالا سيقا باهيني Wi-Fi ugu horeeyay Australia laga soo saara Wi-Fi go nolosha wax badan ku soo kordhiyay ma sha Allah wa ma sayhiin raadiyahan la isku la hadlo ma walkie talkie Canada laga soo saaray fayruska ugu horeeyayna Poland ayaa soo saartay Bluetooth ka wax laga soo saaray wadanka Netherlands ama wireless connection ka in wax la soo diro faylasha iyo wixii la midka waraaq markaa ugu horeeyay China soo saaray meenadii ugu horeeyayna Sweden baa soo saartay بلوسيدا باكستان وامرك لا باكستان ارينو ودد وحتر لوي ساعد قعمها لو واحد سو ساري انجليزكا روبكس كيوبكا اما شيء كان الاسكو اديو او بازل اهانت لو استعماله هنجري بالا سو سار كيو ار كود كا او حق بدن الاسكو غدبيو سونا كوباي واحد سو ساري جابان تليفون كو غورينا مريكا ما سو ساري شيبارك نيدرلاند ما سو ساري وامرك لباد او نيدرلاند ارغنو helicopter-tii ugu horeysayna Mareykan baa sameeyay parachute-ka Faransiis baa soo saaray television-kana Mareykan Mareykanku waa aad buu ugu soo laabta ciyaarta chess kala dhaho Hindiya lagu soo saaraa wow emoji-yada inta isku dirtayna waliba dad baa dhacaad oo la qabsaday in fariin emoji isku diraan yaani maadaama text-gu uu salaahin facial expression qofka dareenkiisa uu soo bandhigi kareen marka wax qoraysu dareemay emoji-yadu waxay fududeeyeen qofka dareenkiisa asagoo qoraal sameynaya in la akhrisan karo xanaaqii farxadii wixii la midka ahaa adeegan buruska ah India sameysay buufintan weyn fiiri air balloon kan anagu sameeyna isticmaalna laakiin adduunka wax badan ayaa loo isticmaalaa sahamado kale waa lagu sameeyaa dalxiisayaasha oo kale way isaga baansaalaan alaabo waa lagu soo dajiyaa si parachute kale laakiin surveyada badan ayaa lagu sameeyaa hadda waa dhawayd tumar Soomaali waxa jirtay buufimo waaweyn oo noocaan oo kale ay Google leedahay oo sahan ku sameeyneysay oo kala wadanka korkiisa maray in aad la soo sheegsheego halka waxba maray halka waxa maray ilaa dadka iska dambeeyaanay ka waxba maray dal iska dhex maray baluunta air baluunta wax badan ay sameysaa tooshka ugu horeeyay Mareykan ba keenay waa Mareykanku hadda inta lagu soo horta sideedaba dalka dhulka waxba ma taro dhulku waa meel banaan meeshu doonaa ku yaal waxa wax tar ka sameeyay waa dadka dhulkaas ku nool dawladna wax ma noqoto haddii dadkeedu wax noqon tusaale ahaan oo kale shakhsiyaad Mareykan ah baa waxay ka hanti badan yihiin dalal Afrika ku yaalla ama Asia dowlad marka waxay ku tahay baawarka u sameeya waa dadkeeda canshuur bixiyayaasha ah dhaqaale badan oo banaanka jirina u soo xareeya dadka Mareykanka dad adag weeye waana sababta ay u doorbidaan kala duwanaanshaha dadka Mareykanka ama diversity of American people waana qayb ka mid ah hadafyada dadka Mareykanku leeyihiin oo ay u sameeyaan lottery-ga oo kale sababta lottery-gu wuxuu keenayaa kala duwanaansho dad kala duwanaansho meesha markuu imaadana wax qabad baa imaanaya maskaxiye kala duwan baa imaanaya anagu inaan horumar badan sameyn weyna malaha waxa qayb ka ah isku mid ahaanshaheena haddaa kala duwanaan nahayn waxay u badnaan lahayd inaan dad wax qabta noqon lahayn radio-gu ugu horeeyay talyaani baa soo saaray fiiri wadan baa magacaabayna laakiin ama kambani ama qof baa waxaan soo saaray deedna wadankii bay u noqonaysaa privilege iyo magaca iyo waxay u noqonaysaa wuxuu ku faana Linux-ka operating system kale waxa soo saaray Finland waa operating system kombiyuutarada lagu shubo sida Windows-ka oo kale oo weliba security-giisa aad u sareeya Guts-ka ugu horeeyay Ireland baa soo saaray anuu Mareykan baa mooda jiray ba laakiin Ireland baa Guts laga bartay bay yiraahdeen
operating system كان كلا Windows كلا دهانا وان مرايكان وانا شركة Microsoft.